بسم الله. الحمد لله رب العالمين، وصل اللهم على محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، إن شاء الله تعالى إخوتي كلمة وحيكو سابسنتهي حديث رب سبحانه إتمو دخول الخلاء ومعناها مسقش مركا لقلايو آداب تلقو آداب دخول الخلاء آداب دخول الخلاء مسقش مركا لقلايو آداب تلقو أي إن شاء الله تعالى كلمة أي كصاب سنتهي حديث ربي سبحانه إتمه. أنس ابن مالك الله كرهض نغدي قادم كالنبي عليه الصلاة والسلام وحاو يري أن النبي صلى الله عليه وسلم كان إذا دخل الخلاء قال اللهم إني أعوذ بك من الخبث والخبائث. أنس ابن مالك أيا وحاو يري النبي عليه الصلاة والسلام وحاو أها مركا مسقش وقلايو وحاو به جري اللهم إني أعوذ بك إله وحان كان مغنقلي من الخبث شياطين كوض اللبكة والخبائث شياطين كوض الدقاء. صوبناها عليه الصلاة والسلام مرأة لمركي مسقول إنو قالوا الربو وحو أها شياطين كوض اللب يكوض الدقاء ربي سبحانه متو كمغن قالوا سيدا لأوكيهي شياطين ووحآت أدب بدن بني آدمku waxay u yihiin cadow markasta waxay isku dayaan in bani aadamku inay dhibaan, xataa caafimaad ahaan inay u dhibaan, maskax ahaan inay u dhibaan, caqli ahaan inay u dhibaan, dhinac kasta inay ka dhibaan ayay isku dayaan. musqulahana waxa waaye shayaadiintu meelaha ugu badan ayagu ay ku nigaadaan musqulaha meelaha ugu badan shayaadiintu ay degan yihiin musqulaha iyo meelaha qashanqubka iyo qubuuraha xataa waa la sheegaa culammada qaar shayaadiintu meelaha ugu badan jinnigu meelaha ugu badan ay askumaan sidaas darteeda nabiga calayhi salaatu wasalaam mar alla markii musqul inuu galo uu rabo ilaahay ayuu ka magangeli jiray shayaadiinta dhibkoodii ayuu ilaahay ka magangeli jiray. waxaa la rabaa marka qofku muslimka asigoo raacayo suubanaha calayhi salaatu wasalaamuna raacayo mar alla markii musqul inuu galo uu rabo dikrigaas inuu akhriyo allaahumma innii acuudu bika min alkhubuthi waalkhabaa'ith si uu ugu badbaado shayaadiinta musqusha ay ku jirto dhibkeedii sharta ay wadato si macnaa asigoo ugu badbaado. abi ayuub alansaariyi saxaabigaas oo qiimaha badan ayaa waxa uu yidhi qaala annabiyu sala allahu calayhi wasalama nebiga waxa uu yidhi idaa ataytum alghaa'ita falaa tastaqbilu alqibla bighaa'itin walaa bawlin walaa tastadbiruuha walaakin shariquu ow gharribuu. waxaa nebiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi idaa ataytum alghaa'it haddii aad macnaha aadaysaan bannaanka. alghaa'it waxaa laga wadaa meelaha qadaa'ul xaajaha lagu guto ghaa'it jadido meelaha qadaa'ul xaajaha lagu guto. carabtu waagii hore musqulo ma kasi jirin sidii reer baadiyaha maanta oo kale markii u baahdaan saxre iyo kaado oo duurka u galaan sidaas si la mid ah ayagana duurka kuwa galay ahaayeen. marka alghaa'id waxaa la yidhaahdaa qadaa'ul xaajaha meesha lagu guto jadido. waxaa marka lagu itlaaqay waxa soo baxayo oo qofka ka soo baxa saxrada iyo kaadada oo macnaha ay ka soo baxaan ayaa ghaa'idka loo yaqaanaa. laakiin ghaa'idku xagga asalka waxa waaye meesha qadaa'ul xaajaha lagu guto
أو جاء أحد منكم من الغائط haddii axadkiina uu ka imaado min alghaa'iti bannaanka uu ka imaado alghaa'it marka meelaha qadaa'ulxaajaha lagu guto waxaa nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi haddii axadkiina uu aado meelaha qadaa'ulxaajaha lagu guto hadduu aado falaa tastaqbilu alqibla haddii aad aadaan meelaha qadaa'ulxaajaha lagu gudana haddii aad aadaan falaa tastaqbilu alqibla qibladu ha qaabilinna biqaa'itin ha ku qaabilinna saxro walaa bawlin kaadan ha ku qaabilinina walaa tastadbiruuha dhabarkan ha ku aadinina walaakin sharriquu bari u jeesta ow gharribuu ama xagga galbeed qorax baxsada galbeedsada waa ka xadiidkan marka waxaa nabiga calayhi salaatu wasalaamu uu rabaa in uu na baro aadaabu qadaa'il xaaja qayb oo ka mid ah qofka muslimka marka uu rabo in qadaa'ul xaajo uu guto saxro ama kaadi waxaa la rabaa inuusan qiblada qaabilin dhabarkan inuusan qiblada ku aadinin walaakiin waxaa u furan laba jiha u furan dhinaca bari inuu u jeesto dhabarkiisana galbeed uu ku aadiyo ama dhinaca galbeed inuu u jeesto dhabarkiisana bari inuu ku aadiyo labadaas jiha ayaa u furan walaakin sharriquu ow gharribuu laakiin qiblada in saxre ii kaado oo qofka uu ku qaabilo ama qiblada dhabarka inuu ku aadiyo lama ogola waxaa nabiga calayhi salaatu wasalaam ku cabiray falaa tastaqbiluu walaa tastadbiruuha laadu maxay faa'iideyneen nahyi way nahyigana fi luqa alcarabiya yufiidu taxriim idan maxaa meesha oo aan ka qaadanay qofka marka saxro u fadhiyo ama kaado u fadhiyo in qiblada xaggeeda u jeesto xaaraan way dhabarka inuu qiblada uu ku aadiyana xaaraan way sharciyan wax bannaan ma aha wax bannaan marka ma aha ayib wax marka shareecadu ay ogoshahay marka ma aha marka sidaan la leeyahay culammadu waxay leeyihiin haddii meel bannaan oo ku saxroonay ama ku kaadanay marka la leeyahay macnaha qiblada ha qaabilina dhabarkan ha ku aadinina waa qofka marka meel bannaan ah oo qadaa'ul xaajaha u fadhiyo wey bannaan oo saxro u fadhiisto ama bannaan inuu ku kaadsho u fadhiisto wey markaas way haddii qofka meel dhisan uu galo ka waran marka sidii musqulaha oo kale meel dhisan haddii uu galo culammadu waxay leeyihiin haddii meel dhisan uu galo istiqbaal iyo istidbaar labada markaasoo dhib ma leh qibladu waa qaabili karaa dhabarkan waa ku aadin karaa waxaana laga qaatay oo ay leeyihiin xadiidkii cabdullaahi ibnu cumar ibnulkhataab wiilkiisii wey cabdullaahi binu cumar binulkhataab cabdullaahi binu cumar ayaa waxa uu yidhi raqiitu yowman calaa beyti xabsa maalin maalmaha ka mid ee gurigii xabsa ayaan fuulay yidhi xabsa binti cumar waa cabdullaahi ibnu cumar walaashiisa wey waxaana ka mid tahay xabsa min ummahaati almu'miniin nebiga calayhi salaatu wasalaamu ayaana qabay marka cabdullaahi ibnu cumar ayaa waxa uu yidhi gurigii xabsa ayaan fuulay guriga dushiisaan fuulay dabcan waxaa laga yaabaa arrimo gaar ah in uu u fuulay fara'aytu annabiya sala allahu calayhi wasalama nebiga ayaan arkayo yaqdii xaajatahu asigoo arrimihiisii gudanayo mustaqbila shaam xagga shaamna u jeestay mustadbira alkacba kacbadana dhabarka ku aadiyey ibnu cumar wuxuu yidhi marka nebigaan arkay asigoo arrimihiisii gudanayo qadaa'ul xaaja u fadhiyo dhinaca shaam u jeestay kacbadana dhabarka ku aadiyey u fiirso maxallu shaahidka xadiidka ibnu cumar aan ka rabno waxaa waaye mustadbir alkacba
وحدان صومرني حديثك أبو أيوب الأنصاري وحوها ولا تستدبروها كعبدا دبرك هكو آديننا نبي قواتي وديدي حدانا حديثك ابن عمر وحا ليهي نبي كان أركي كعبدا أسيغو دبرك كو آديي علماء الإسلام كل هذا حديث مركوح يكون جمعنا يعني أي كل منا يعني حديثك أبو أيوب الأنصاري أو دعايو قبلة حقابلنا دبر كان حكو ديننا بغائط ولا بول ومرك ميل صحراء أما ميل بنان أو أرميه سوكو جذنا يقضى الحاجوة أما حدي ميل لسان أو جلو sida musqulaha oo kale uu galo markaas waa qaabili karaa xagga qibladu dhabarkan waa ku aadin karaa daliil waxa uu ah xadiiska Abdullah ibn Umar oo dhahayo waxaan arkay nabiga asigoo xagga Shaam u jeestay kacbadana dhabarka ku aadiyay kadib xadiiskaas daliil u ah xadiiskaas ayaa marka daliil u ah marka sida roon sida macnaha fadliga ku jiro sida ahwadka dadaalka badan waxa waay qofku muslimka mar alla markuu musqul oo dhisanayo waxa laga rabaa inuu taxadir badan u muujiyo dadaal badan inuu muujiyo musqusha fadhigeeda inuusan xagga oo qiblada u aadinin fadhiga musqushu in bari u aadiyo ama galbeed inuu u aadiyo sida roon waa sidaas oo aslan ba qiblada aan la qaabilino saxre ikaada aan lagu qaabilin saxre ikaada dhabarka aan lagu aadinin meel bannaan ha ku guto ama musqul gudaheedana ha ku guto waa sida roon sida ahwadka dadaalka badan taasna waxa waaye marka musqulaha la dhisaayo in laga taxdiro musqulaha marka la sameysanayo la dhisanayo in laga taxdiro oo musqusha fadhigeeda bari in loo aadiyo ama galbeed in loo aadiyo haddii ay dhacdo marka oo qofka musqul oo xagga qiblada loo dhisay uu galo oo sidaas arrimihiis uu ku gutana dhib male xadiidka ibn Umar ayaa lagu camal fala laakiin sida ahwadka oo dadaalka badan waa sida hadda aan sheegnay qofka intuu ka doorsan karo qiblada inuu ka doorsado taas waxaan ka qaadanaynaa xadiidkii Abi Ayyub al-Ansari Abi Ayyub wuxuu yiri markii aan galnay Shaam markii aan galnay ardu Shaam waa dhulka hadda la yiraahdo Urdun فلسطين سوريا لبنان واجي هو هل مقع كدحي أرض الشام أرض الشام مركي أنقلني وحان هلني ددكي غير شام أو مسقرة أي ليهين مسقرها سنة لنعا كعبدة لنعا كعبدة كو أدن أيهين أبي أيوب وحو يلي مسقرها مركي أنقلنه وحان إهين فننحرف عنها ونستغفر الله عز وجل intii tabartanadii ay tahay waa ka leexan jirnay kacbada musqulihii ayagoo dhinaca kacbada oo macnaha oo xagga kacbada loo dhisay haddana markii aan galno fananxarifu anha waa ka leexan jirnay dadaal badan ayaan muujin jirnay wanastaghfirullah azza wa jalla markii banaanka aan soo baxnana ilaahan damba dhaaf ka dalban jirnay taa macnaheedu maxay tahay qofka muslimka intuu kacbada uu macnaha xaggeeda uu ka leexleexan karo inuu ka leexleexdo oo saxre ikaada inuusan ku qaabilin waxaan rabaa marka mawduuca si kooban in marka aan u qaadano inaan u qaadano qofka muslimka uu rabo qadaa'ul xaajo inuu guto number 2 waxaa laga rabaa dadka indhahooda inuu iska qariyo